caalamka dahsoon ee jinka. Kusoo dhawaada xalqadeenii labaad ee caalamka dahsoon ee jinka. Xalqadii koowaad waxa ay noo maraysay isagoo Ibliis la hadlaya Rabbigiisa. Ibliisna waxa uu yidhi, Rabbiyow, sidaad ii hoojisay darteed waxaan baadiyaysiinayaa dhasha aadam oo aan ka luminayaa jidkii toosnaa ee xaqa. Ilaahay waxa uu ku dhahay, tag Ibliisow, adigii iyo ciddii ku raacdana waxaan ka buuxin doonaa cadaabka naareed ee jahannama. Kuna duuso cidda aad karto oo ka mid ah dhasha aadam, codkaaga ku soo jiido fardahaaga iyo lugtaada, lana wadaag xoolaha iyo carruurta, una yabooh kumanaan yaboohood. Shaydaan waxaan dhagar ahayni, iyo baadi ma lahani. Ibliis lacanadi korkiisa ha ahaatee wuxuu ku dhaartay inaanu marnaba ka tegaynin in uu lumiyo bani aadamka. Hase ahaatee Ilaahay waxa uu yidhi, cizigayga iyo sharafteydaan ku dhaartay waan u dambi dhaafayaa inta ay i dambi dhaaf weydiisanayaan addoommadayda. Ibliis ciddii ugu horreysay ee uu dhagar u maleegaa waxay ahayd nebi aadam iyo xaaskiisii Xaawa, oo waxa uu ku sababay inuu ka saaro jannadii ay ku noolaayeen kadib markii ay cuneen geedkii laga reebay in ay u dhowaadaan. Nebi aadam kolkuu cunay geedkii ayuu Allaha dhahay, aadamow, adiga iyo xaaskaaga iyo Ibliisba ka hoobta xagga jannada, oo waxa deegaankiinnu yahay dhulka, ogaadana shaydaanka Ibliis waa cadowgiinna. Waana nacabkii idinka saaray jannada ee hanuunka xaggayga idinkaga yimaadaa ciddii raacdaa ma murugoonayso mana ka cabsanayso mustaqbalka waxa soo socda. Nebi aadam isagoo xaqiiqsaday colaadda Ibliis ayaa waxa loo dhalay ubad badan, waxaana ubadkiisii uu uga digay cadaawada qotada dheer ee Ibliis iyo isaga ka dhexaysa, sababna uu u noqday inuu aabahood iyo hooyadood jannada ka soo saaro. Ubadkii ugu horreeyey ee uu dhalay Nebi aadam waxaa ka mid ahaa Qaabiil iyo Haabiil, dabadeedna Ibliis waxa uu dhagar u maleegay Qaabiil oo uu dhahay, walaalkaa Haabiil dil oo qaarij. Markaasuu Qaabiil dhagaystay cadowgiisii Ibliis oo walaalkii ayuu dilay. Dilkaasi waxa uu ahaa dilkii ugu horreeyey ee qof bini aadam ah oo ku kaco, waxaana ka dambeeyey qorshahaasi Ibliis lacanadi dushiisa ha ahaatee. Ibliis waxaa la siiyey isaga ubad u adeega oo ka caawiya luminta dadka iyo jinkaba. Ibliis waxa uu carshi weyn ku leeyahay badda, halkaas ayuuna ciidankiisa ka soo diraa isagoona fitnaynaya dhashii Nebi aadam. Nebigeennu waxa uu tilmaamay in qof kastaa uu leeyahay shaydaan la yiraahdo qariin oo rafiiq u ah xumaantana fara. Sidoo kale xadiidyo kale waxa ay tilmaamayaan in marka uu ilmo dhasho uu Ibliis u soo diro rafiiqiisa, kadibna uu gujiyo ilmahaasi. Marka laga reebo Maryam iyo wiilkeeda Nabi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ibliis dilkii ugu horreeyey ee uu ka qayb galaa waxa uu ahaa dilkii Haabiil, halka muddo kadibna uu fuliyey falkii zino ee ugu horreeyey. Waxaa la sheegaa dhashii Qaabiil ayaa ku kacay zinadii ugu horreysay ee ifka, kadibna Ibliis waxa uu adeegsaday hadba dembiga iyo macsida uu u horseedi karo bani aadamka. Shirkigii ugu horreeyey ee Ibliis uu u horseedo basharkuna waxa uu ahaa kii ay ku kaceen qoomkii Nabi Nuux, halkaasna waxaa ka bilaabmay gaalnimada iyo shirkiga Ilaahay lala wadaajiyo cibaadadiisa sanamyo iyo wixii la mid ah. Jinkii reer Nusaybiin ee soo islaamay, sida aynu horay u soo sheegnay, jinku waxa uu leeyahay muslim iyo gaalo haysata madhabyo kala duwan sida diimaha Kristanka, Yahuudda, Saabiyada, Majusiyiinta, Hinduuska, Buuduuska iyo wixii la midka ah. Maadaama Ilaahay uu u soo diray Nabi Maxamed dhammaan caalamiinta, waxa waajib ah in koox ka mid ah jinku ay yihiin muslimiin. Waxaana soo qaadan karnaa islaamnimadii reer Nusaybiin. Nabi Maxamed kolka ay dhimatay xaaskiisii Khadiija iyo adeerkii Abu Daalib, waxay reer Quraysh bilaabeen dhibaateyn hor leh oo lagula kacayo Nabi Maxamed. Markay dhibtii badatay ayuu Nabigu aaday magaalada Daif isagoo magangelyo siyaasadeed ka raadiyey, ama inay qaataan
دينتي سا بلسر هر دائف واي ديدين دينتي حقا هايد واي نكو ديدين وحا اي نكو درين عرورتي هوانكي ايو مانقابكي او دكحان لدعي نبيغا ايو موليهي سي زيد ابن حارث نبيغا إساقا او اي لغوهي سودي قلقلان والوال بدن او هايو ايو فريستي جيت هستي سا او ميل بير هايد كويالي او اي لهايين شايبا ابن ربيعا ايو عدبا ابن ربيعا كدبنا ويلير او لدهو عداس اي اوسو ديبين حدما عربا او اي كومرت سورين نبي قواب بحي كولكا اي احايد هبينكي اساقو او توكدي صلاة اي اوحا دول يميد كوح جن اه او اها قبيل كرير نصايبين وحينا دغيستين قرانكا كدبنا ويبا اسلامين سببتا كنتي ان جن كاسي هل كاسي اي مادان وحايا احايد ان جنك لغا ممنوعي ان اي دوشة سارة اما سمادة كوباد اي ادونك اي كي يشان ميلا اي فريستان وواقي هورا اي فريسان جرين او اي مغل جرين واركا اي ملايكتا ربكوها الليسو كدبنا هل كلمات اي سودة في جرين مركاس اي جارسين جرين ويداسي سحرالها اما فاللوغا اي اوانا كدري جري ساقاشن اي ساقال بيهنوت حساعته مركي نبي محمد لصودري ايا جنكي لغا عيريي ماليها اي فريسان جرين او عيركا وحا الهي ديغي اسكار الالي يالاه او وارديييا كونا سوغانا جنكا مدافيل ايو دانابيو كو كستو او اسكو دايا ان او واردقايستو ارنتي او جنكي ياب قليسي ايا دهين وحبار دولكا كرد عاي اي واركي ده هلا دونو كدبنا وحا اي لكل مين يغو او رادين ايا وحي دولكا كرد عاي نبي محمد نبت قليه نحريس كركي ساعته يدين تيسي كل كاس بيه وعداتي ان سببتا كنتي ان لي ارياء اي تهي نبي غان عصوب ايه لو صدري جنكي رير نصايبين قرانكي اي دقيستين مركاسي كلابتين قوم كودي ايوغو اوديغي وغونا يابوهاي ان اي رميان دين تا اسلامك وحي كودهين قوم كيغو وحان مغلني كتاب كدن بيه كتاب كي نبي موسى و آهد و عجيبة اي قوم كيغو اسلاما و دين تا حقا احقاتا ضدي سدي دا ان اي قادت دين تا الهي و عقابيا و حلو عذابيا عذاب كناريت قصوين كي جنك اسلامي وحو الهي كغورمي قران كيسا قارهان سورة الجن يا سورة الاحقاف جنكو واردنتا سيدا بني آدم كأوكالي وحا أصو ساري إمام مالك كتاب كيسي موادة إن صحابيغا أبو سعيد القطري ودوكاني وأصو غالي قلكي وجوغي نين مركاسي واركي أباسو قدارك الراعيسا كدبنا وحو دوني إنو ديلو بلس أبو سعيد أيا أو إشاري إنان ديلين قلكي أصلا دي دمستي أيو أبو سعيد ديري قرغاس وحا كجري ويل للنيراة وانو أروستي حلقي دقالكي إحزاب كدبنا النبيغا ايو ويديستي او غلانشو انو تاقو غوريكيسا وحا ونقاطي هوبكيسي إساقا او لوغا عبصدي لغارتي يهودي رير بانو قريدا دبادنا ويلكي وحا ويميد غوريكيسي او حاسكي سونا تاقان تهي الباب كورتيسا مركا ايو ويلكي هناسي اما مسيري او غبادن بانانكا اصوا بحدي ايو كاقيرو دي مركا سي كتري وحبا انيغا هاي قصو هادينه اي وحا غوريكا اغاسو ساري بالفيري markaasoo galay ninkii gurigii wuxuuna arkay abeeso weyn oo saaran furaashka dushiisa kadibna waxa uu ku dhuftey nambarkii iyo safety uu haystay lamana gananay labadooda cidii hor dhimatay waa ay sadinteen labaduba dabcan labadooduba waa ay dhinteen markaas aan nabiga loo sheegay arinki wuxuuna dhahay waxa magaalada madiina idin la degan jin muslim ah ee hadaad aragtaan abeeso ahbiya saddex jeer haddii markaas tagi weydo dila jinku waa ka cimri dheer yahay dadka aadanaha ah waxa laga wariyay qaliifkii Umar ibn Abdul Aziz inuu isaga oo maraya meel saxara ah oo arkay abeeso dhimatay markaas uu aasay abeesadii kadibna wuxuu maqlay haatuf la hadlaya oo leh ilaahay ha ku naxariisto suraaqo wuxuu yiri suraaqo waayo wuxuu dhahay haatufki
Suraqa wuxuu ahaa nin wanaagsan oo jinka ka mid ah. Jinkii la kulmay nabiga waxaana sii noolaa. Jinkii la kulmay nabiga aniga iyo Suraq waxaana maqlay nabiga oo ku leh, Suraqow, waxaad ku dhimanaysaa meel saxara ah, waxaana ku aasi doona nin umadeyda markaa ugu qeyr badan xilliga la joogo. Markaasuu Cumar ibnu Cabdicasiis ooyey. Halka ay noo joogto xalqadeennii labaad, tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.